مصر مس إثيوبيا والله مشروع أو سنة كان لو كل واتني أفر كفرًا سوق سياسة صومالية وعن كسل سنين مبادي بل كسل سن قبل ديجان قبيالات إيو دون رعنيه سيدا بدنا سياسة صومالية إنتاس أم بي كسل سن تهاي كم سل سنة مبادي أديكو حقير رعسن تهاي أركتيدا دحور أيها التهاي وحاسر ربعين دور قضب oo qarkood taariikhi ah aan kula wadaago kadibna ku daayo in aragtidaada aad go'aan kaga gaartid sida ay kula tahay dhamaadka barnaamijkan horta dunida maanta aan ku noolnahay ma jirto dal ama diin ama dhalasho dad wax isku siiya oo wax isugu qabta inay isku diin yihiin ama isku yihiin deegaan ama dhalasho ay wadaagaan dunida maanta jirta waxay ku saleysan tahay danaysi oo liiraado interest wala muslimnimo wala deegaan ma jirto cid kale waxa ugu qabata reer falastiin carab ma ay fiirsateen haddii ay jirto carabnimo wax la isugu qabanayo ama islaamnimo wax la isugu qabanayo reer galbeedku يوكرين كما فيرستين دولان كو كسو قاده روشكا هدي اي وحا اسوغو قبان عيان اني يهين يوروب اما اني اسكو يهين ريقل بيت اما اني اسكو يهين مسيحي ارنت مصر اي ايتوبيا مركان كهد لينو وانا اوغا هدلنا محا دانها سومالي دا اي كجرتا لكن مركو هرئان اسبربر لغنو مصر محيط هاي إثيوبيا محيط هاي معلومات كان كله وذاك أيوة وتباري كرتا سيما ده بنان وعديك واتسوه اللي كرتا مصر وحي كتالا وقوي جبري قارة أفريقيا ده كده حلو قياسا إلا يوتمان بقول يوتمان مليون أو ده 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 كم صار إذا بقول كيف يوتمان يأفر ومسيحيين خبتيين لدها داد بدن او سوماليين وحي يرهدان اما اميسينهين ان دادك مسارد ايهين بقول كيو بقول عرب مسلمين اركتداس واركتي قلدن مسارد ايهو اف عربي كو هلا ايا بقول كيبا طبن اي افر كميد بلشدود ايهين مسيحيين خبتيين وحاسدو كالجرة داد مساري او اف عربيت كو هلا oo iyaguna yahuud ah dalka masar biye yaraanta ayaa dhibaato weyn ku haysa waa dal ku yaala dhul saxara ah badigiisa ama dhulka intiisa badan ku tiirsan biyaha wabiga niil 900 kiiba biyaha nadiifka ee lacabo ama la isticmaalo waxay ka yimaadaan wabiga biyaha wabiga la yiraahdo niil sida darteed wax kasta oo biyahaas yareynaya ama dhibaato ku ah ama u keenaya in biyaha tirada ay helayaan hoos ay u dhacaan waxay qatar ku tahay nolosha iyo horumarka dadka masaarida sida darteed ay u tahay ama qayb ka tahay amnul qawmi ama amniga qaranka masar ayay qayb ka tahay arrinta ku saabsan wabiga niil biyihiisa waa taas waxa masar riixaya waa taas waxa masar ka riday soomaaliya oo aan u dhoweyn oo aynan wax saameyn ah ku lahayn waxna aysan u qabanin 30-meeyadii sano la soo dhaafay ee burburka iyo barakaca ay ku jireen ummadda soomaaliya beeraha warshadaha iyo adeegyada kale oo dadka masaarida noloshooda ay ku tiirsan tahay dhammaantood waxay ku xiran yihiin qulqulka بيها كي إمانايا وبيغا النيل مصري إتوبيا خلافك أو دحايا وحوصلك كوها يا إتوبيا أو سميسي أما باللوضعين أي سميسو بيحران كوين اللي رادة جران إتوبيان رينزانس دام اللوصو غابي جي إي آر دي أو إتوبيا أي كدي سيسو وبيغا نيل أي ندونيسو إني كسميسو كورنطو إني كدلسو
بيها سي اي بي حرانك اسمانيس تاس او دين عكلا مصر خوص او دي غيسا عندي اي داد كيدو اوباهناين اني سو ساران اي داد كيدو اي كتير سناين اي بمارتا اي نلوشا اي ودن كيدو اد كمارتا او كتير سن مركا ارنت مصر ايتو بيوا ارنكو سابسن قود كداد كمساريدا اح او هاليس كجيرا او ايتو بينا اي بيه حرانيسو واي ماهان مصر او جعلاتي دادك سوماليه او وح او قوانيسا او وح او تريسا ماهان شاكذا اي وحال اسكو هاي هده مصر عرب نيمو اي مسلم نيمو اي دل وح او تريسو دلال كان اي وح او قوان لهي حدود وحي للايه دهي لين عقل بان مصاري ده وحي حدود كلاليه ودن كلي راده ليبيا او بربور وين كجيرا dagaalana ay ka socdaan masar ciidama uma dirin waxay u qabatay ma jiraan gargaar binaadnimo iyo taageero iyo dib u jeesin iyo nabad minna kama sameeyeen suudaan oo dhinaca konfureed ay kala yihiin xuduudda qaxootigeeda ugu badnaa wuxuu u qaxay jaad Ethiopia iyo Kenya bal ay masaridu way bacuna qabateen qaxootiga reer suudaan oo waliba carab ah haddana muslim ah dan kabari reer falastiin ayaa ka xiga oo marinka rafax oo aad maqasheen ayaa ku yaala oo ah meesha sahayda gargaarka iyo gurmadka bini'aadnimada loo marsiyo dadka reer falastiin oo dagaal ay ku socdaan masaariduna halkaasi waxba kama geysan bal ay waxay ka mid yihiin caqabada weyn ee haysta dadkaas ay ka mid yihiin marka aaway carabnimada aaway muslimnimada hadii عرب نمو اي مسلم نمو اي تها اني مصر داد وحا اغو قبطو دريس كيدي ايا سيداس قد اباتون اي او اي سموحبا اسمين ام اقبط اتوبيا مركم حيطه اتوبيا اي سومالي دو وا دريس باريق افريكا اي جيسك افريكا سليهالا اتوبيا داد كيدو بغو الوا 10 مليون واهي بلشو ينك كنو اتوبيانكا ummaga Itoobiyaanka wada waxa kamida dadka ku nool gobolka dawlad deegaanka Soomaalida oo caasimadiisu tahay Jigjiga mujtamaa Itoobiyaanka 304 ilaa 305 marka la gaarsiyo waa dad muslimiin ah aragtida ah in Itoobiyaanka dhan ay yihiin orthodox iyaduna waa qalad oo 304 ilaa 305 tirakoobyada u dambeeya waxay sheegaa inay yihiin dad muslimiin ah oo diinta Islaamka haysta gobolka aragteen ee Soomaalidu ay degto ee dawlad deegaanka Soomaalida oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalada ay ku dhaxmareen muddo dheer sanadkii 2016 madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashintii ku tagay waa Xasan Sheekh intuu ku tagay ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dagaalkii meeshaas lagu galay uu qalad ahaa oo Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalkii ay galeen uu qaldana sidartayna gobolkaasi caadiyan wuxuu u qiray inuu yahay gobol ka tirsan Itoobiya waana kamid yahay ilaa iyo maanta laga soo bilaabo 2007 ilaa iyo maanta Itoobiya waxay qayb ka ahayd howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab oo Soomaaliya ee ka socday markii dambe ciidamadeedu waxay ku biireen howlgalka la yiraahdo ATMIS oo markiisii hore AMISOM ku soo bilaaw tasmiinadu waxa waa ciidanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga laba waji ay ku joogan ama ku yimaadeen mid waxa waaye ciidan aan ka tirsanayn howlgalka midowga Afrika oo ku yimid codsigii baarlamaanka dawladda federaalka ee ku meel gaarka ah 2007 oo ku codsaday in Itoobiyaanku ay caawiyaan dawladda federaalka ee xilligaas jirtay midna waxa waaye ka qaybgalka ama ka mid noqoshada howlgalka midowga Afrika ee hadda la yiraahdo ATMIS maamulada Soomaalida ka jira iyo gobollo badan oo Soomaali ka jira oo Soomaali ka mid ah oo federaal ka mid ah na ammaankooda waxa qayb weyn ka qaadanayay ciidanka Itoobiya tusaale waxaan soo qaadan karnaa gobolada bartamaha Soomaaliya gobolka Hiiraan uu ka mid yahay waxaan soo qaadan karnaa gobolada la yiraahdo Baye Bakool waxaan soo qaadan karnaa gobolka Gedo iyo gobollo kale oo maarta gobolada dhexe sida gobolka Galgado saameyn weyn ayaa mar walba ku lahaayeen ilaa imaantana ku leeyihiin MOU laga hadlayo oo Soomaaliland iyo Itoobiya kala saxiixdeen wax cusub waa oo sanadkan 2024 waa 2007 ayay Itoobiyaanka iyo dawladda federaalka Soomaaliya iskaashiga aan ka hadlayn ay lahaayeen dawladda federaalka ee madaxweyne farmaajo waxay u ogolaatay afar dekadood
إن إثيوبيا أي كيس استعماله جودها الصومالية حاكم إذا طبعا إنك توشيس كان لساعينين ولا صوب بندقين أفرت الدكتور حاكم إذا دكتة كيس مايا كم إذا بربرة كم إذا إنك تو دولت في رأك إيشن كتير بربرة هذانا وحي هجيس كقدر ستي بربرة أي كقدر ستي هجيس إم أو يو كان مركب ولا بكل وقتني أفر ومصب بيحي إسلا صحيح ذا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد وأشياء كتير من لبكل وقتني أفر مركا بهاش حوغا إلا عدالة ديو أو مركي حتى لغا هدلايو سي عادفت كفوغ لغا هدلو أو سي دا عدنما لغا هدلو أي كون أكسن تاين مركا MOU أما إسكاشيغا لحمري سوماليا إي إتوبيا لابكون إز ديديتو إي أفرد دقدود أها هدو سحنا إسكاشيغا سوماليا لان إي إتوبيا لحمري لابكون لواتني أفر أو هل دكت أه خلط محاكا ديو مساوحان دي دنا نغو كتغينا runta kategeena ayaanu indhaha iska xireyna oo waxaan leenahay dhul aysan dawlad federaalku waxba ka qaban karin waxba ka sameyn karin ayaan leenahay waan kula doodeyna oo waan ku murmeyna anagoo ka carareyna qofka Soomaaliga oo nixiga oo Hargeysa jooga nixiga ka carareyna oo ka dhumanayna oo aadeyna qof kale oo ah Addis Ababa aadeyna macnaheedu waxaan ka wadaa oo ula jeeda halkii ay Muqdisho iyo Hargeysa isfahmi lahaayeen oo ay iska fahmi lahaayeen heshiisada ay galayaan iyo qaybaha oo mid kasta qaadanay ama yeelanay iyo sida loo ilaalinayo danaha kala duwan loo ilaalinay halkii ay ka wada hadli lahaayeen oo Soomaali to Soomaali loo wada hadli lahaa inta laga tago oo laga gudbo ayaa waxaan rabnaa in Muqdisho ay la hadasho Addis Ababa Hargeysana ay diido itiraahdo ka dulbood ta marka waxa keenaysa in walaalka uu yiraahdo isagana kuma aqaan annagu kuma garanay sadameysano oo calaad burbur qah shacabka Soomaaliyeed ku jireen maalin ma maqasheen Masar iyo dal carabeed oo Soomaaliya u soo gurmaday dadka Soomaaliyeed meeshii joogan ma noqdaan u soo gurmad ma maqasheen ma dhicin xagee jireen arab ma jirin miya waa jirtay Soomaali ma jirin waa jirtay anaga muslimiin miya waa ahayn aaway markaa maxay noogu iman weys maxaa 2024 ma Soomaalida muslim noqoto مثل لو كل واتين أفرا سوماليد عرب نقط وحوقتين سوماليد بدن باسبور كتبيان كهيستات مركي سوماليا لقى قحي الدنيا دي لقوا دبتها ذي أما جن عصت سوماليد هالنقط أما كوي سياسيين هالنقط أما ضد ما أرتدي ديجان هان أتري هالنقطان عقاتين باسبور كتبيان كا أو أي نقدين موادينين سومالي كتبيانا ما أركتين سومالي باسبورك عربيد وضط مجرد دادك باسبورك توبيان قوتو حاكو جرى شغالها دولد سياسيين وسير رضا حلوانا دبارنوانك رئيس الوزارة سوماليا وحو هايس لباسبورك إتوبيا أغاسمها قود فيلا سوماليا يحدد جوغا وحو هايس لباسبورك إتوبيا إلا الله باتمي كترسن قولها وزير رضا وحي هايس لباسبورك إتوبيا سيديتن إلا بقول دادكو دو باسبورك إتوبيا هايستانو حل دبعانا دا بارمانك فدرالك سوماليا لابا بقول إنكو دو ومامل قبل جد حل دبعانا دو دا وسير دو دا مدحوينياشو دا سراكيل كلا دون ومامل قبل جد سوماليا شانتا مامل قبل جد بس قدر وحي هايستان باسبورك إتوبيا هايستان ما عرقتين باسبورك مصر داد هايست ما عرقتين سومالي قحوتكو نقطة مصر oo baasaboor idhala shalasi may bal waxa ogtihiin inta Soomaali ah ee Saudi Arabia laga soo tarxiilo Imaaraadka laga soo tarxiilo iyo inta Soomaali ah ee Khaliijka ku nool ee ku jooga wax la dhaho kafaalad ee kafiil laga yahay Soomaali ah Arab asal sheegano Muslim isla nahay ayaa haddana waxa wadamada Khaliijka waxay Soomaalidu ku joogtaa waxa la dhaho kafiil ay ku joogta Soomaalida kafiilku macnihiisa waa maxay waa adoon adoon oo ah bini aadan kale ilaahay ka soo waay waa adduunyada dhexdeeda ka dhacaysa only waxa ka dhacda wadamada carabta ka dhacda markii burburku u dhacay oo Soomaaliya ay ka dhacday dagaalada sokeeye Masar marka kaliya ee ay faragelin soo sameysay marka laga reebo howlgalkii ciidankan oo dalalinta UNISO marka laga reebo UNITAF marka laga reebo marka kaliya ee Masar
أي أتمت فرجلين أرمها جودها الصومالية ومركي أي بلاودي سجاش ميجدي إن أي هوب يوم دافع يرصاص أي سيسو ميليشيات كي مقالة المقدشو كتلين أي هجامي كوحيدة كلا دونا كلا رأسنا أي مقالة أي أكل قوقبنا ميليشيات كاس ومركي تابرو يهوب يمدافع يرصاص أهلان بلاوي إن أي دد كلا الصوماليات كدولان على هذه كان عهيران مقدسي عهيران انتو دحيس وقتين على هذه كان عباية بقال مقدسي انتو دحيس وقتين على هذه كان عجدو انتو دحيس مقدسي وقتين لما انتو دحي اهين هب اي رصاص اي بحيسي دولة دي عربات اي مصر كتلينيسي مركز اي بحيسي اهد او اي سيسي بقبل ياشي الدقالك اي مقدسي كتليني او هرر او بدنا مركز هنتا الله هذا لقوم مارتا سي عدالة ده بهاش او شاقنا alaada sokay masar ay horisay waxay u dhalisay in Soomaalidu isdisho wiil Soomaaliyeed dhintaan dad Soomaaliyeed ay barakacaan taa waxay dhalisay in ururka al-ittihaad uu duulan iyo dagaal ku qaado gobolada Waqooyi Bari gobolki Gedo ilaa markii dambe ay ittihaadku ku duuleen Itoobiya Itoobiyaan ay weerar rogaal cilis soo qaaday iyadoo markaa la safan qaar ka mid ah jabhadii Soomaalida oo saas ay gudaha Soomaaliya mar kale ku soo galeen waa taariikh dheer sagaashameeydii oo dhanba socotay ilaa laga bilaabo 1943 ilaa 1978 ay Soomaaliya waxa ka dhacay marka kaliya oo Masar ay soo arinta Soomaaliya ay soo gashay waa markaas ay fitnada la timid waay taa waxa ku horeeyay Masar markii kale ay fargelinta u timid waxay ahayd markii 64 dawladdi rayidka ay ku qalqaalisay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhexmaray iyo kii kale dawladdi militaryga ee siyaad barre ay ku qalqaalisay oo ahaa 77 dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya dhamaan dagaalladaas maxay ahayn mashruuc ay ahayn Soomaalida la gelinayay mashruuc Soomaaliyeed ma ahayn qorshe Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed ku fadhiya ma ahayn sababta dadan Soomaaliyeed ku fadhin lahaa waxaa laga fikiri lahaa dhimashada waxaa laga fikiri lahaa qasaaraha waxaa laga fikiri lahaa maxaan ka faa'iideynaa waxaas laga fikiri lahaa xalal kale iyo si kale oo wax ku heli karno ayaa la aadi lahaa bal dowladaha qaarkood saaxiibada ahaa oo carabta ka mid ahayn taariikhdu waxay sheegaysaa inay Soomaali kale tilinayeen oo dhahayeen dagaalka ha gelin oo ay ka mid tahay dowladda boqortooyada Saudi Arabia ka mid tahay halka Masar ayna lahayd dagaalka gala ayna lahayd maanta 2024 ayna leedahay gala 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 ay leedahay dhamaan dagaaladaas way soo dhamaadeen waxa ogtihiin dawladdi siyaad barre iyo dawladdi Itoobiya ka jirtay inay dagaalka ka heshiiyeen oo ay ma artay markii dambe isu yimaadeen waa ogtay meesha ku dhamaatay Masar intee ku dambeysay waa baxday taageerada ay ka siisay dawladdi siyaad barre iyo dawladdi kale oo kore way la noqotay ma sii joogin 1970-dii markii ay qabqablayaasha dagaalka taageertay Masar oo alaadihii ay qarxeen waa tii qaahira isugu geysay hoggaamiye kooxeedada Soomaalida qaarkood oo halkaas shir ugu qabatay wixii ka soo baxay waxay ahaayeen dowlad la yiri waxay tahay kumeelgaar laakiin 13 madaxweyne qabta oo Muqdisho laga sameeyay waa tii jaraa'idka iyo warbaahintu ay ka hadli jireen wixii la dhigi jiray la gudoomiyeyaal oo 13 la gudoomiyey inta la sameeyay ama madaxweyne la sameeyay la yiri qof madaxweyne ah ma jiro laakiin waa isla madaxweyneynayna la yiri ama waa isla gudoomineyna la dhahay taariikhdaas xamar ay soo martay la gudoomiyeyaal xamar ay soo martay Masar ha sameeyso waxaas maanta talo iyo dan Soomaaliyeed luma jeedo Masar waxay aragtay kaliya gobollo Soomaaliyeed oo baylaha ah oo degan oo ay ka dhigan karto garoon kubad ay ku ciyaarto garoon ay madaafiic ku rakibato garoon ay caloosho shaqeystayaal intay ka qoroto iyo maleeshiyaad ay calaad huriso oo ay ku huriso Itoobiya oo Soomaalidu ay daris yihiin markaasna dagaalka ay ku dhintaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed kuna barakacaan hooyooyin iyo aabayaal Soomaaliyeed ay ku barakacaan waa intaas waxay u socoto Masar haddii arinta wabiga biyaha Niil wabiga Niil iyo arinta Masar ay isku hayaan Itoobiya ay ka heshiiyaan isaga yimaadaan Masar bari way baxaysaa حتى سفارات كمال الصومالي صدق كان سنة إذا بعتد أي صومالي كجرتي في زيد إذا حلقت دوري ناي مصر ولب بدل لوجم مراي نيروبي كينيا هي حلقت دوري ناي
هدي ما أنت لست قالوا حقيقة دهنا وبابي دهنا ولقد قلدم لقد دقلمي دهنا وصومالي سيوت صوت صومالي أيا لقد دقلمي دهنا صومالي مشي كتال كياليس أمك غوريس إثيوبيا مشي كتال أي كياليس أوك مغوريس بدنا مغوريس رولكنا مغورة جيدونا مغورة يا دتك إنت لما تماهنا إنت نول ويكاس عناين ويك جود بايان مصر وين نقنيسا ومشي كتيمت يكون نقنيسا إنت تدرس كهيدن ويد الجوع يا يعاسي ويد الجوع ده لكن مشروع الصعدة مشروع صوماليات معها مشروع قرن صوماليات كسابس معها ومشروع كوح دلالين هي ما في أي كلا صرفنا يا وهوك مصر لقى سوق قاضي حمر لكيناي ملاشيات قبل لغوه بيناي قارن سوق لقيناي لقي بيناي دقال كاللهورية يعلاد كدلتنا أي دات العك كسمين عيا إنك استوى قوشيس كبركة عيا حدنا كوه أي أربعيني وحاس العك كسمين ماشي أي مصر قبائل كاس هوب كسيني سو مقدشو سيدة هدب أي جيسي إتوب بينا دين عكال أي قبائل كالي أو صوماليا إيادنا تاغير سينيسا أي هوب سينيسا سي أي وقهر تكتو وحدنا هيدا هل استكوا عدب عن أي صوماليين أدوكو مرك هدات تاي غوف صوماليا oo madax bannaan oo aragtidiisu xor u tahay waxa ku fiican inaad fahamtid waxa socda iyo cid ka faa'iideys iyo cid ku qasaareys waa inaan lagu ugu dagin oo lagu ugu gaadin dagaal been ah qarannimo been ah barnaamij marna diin loo wajii gelinayo oo loo shaati huwinayo marna loo bixinayo ama loo laga dhigayo magac qaran Soomaaliyeed isagoon ahayn waa inaad fahamtaa